madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanada Saxmeygaag iyo Sanka Jabiye, waxaana uu sheegay in ka mas-uul ahaan mas-uuliyad weyni ka saaran tahay sugidda amniga muwaadiniinta Puntland, sida awgeedna aanay aqbalayn in dad rayid ah dagaal dhex maro. Waxaana hadalladiisii ka mid ah Yaxyo Joker, Gobolnimo TV, Hargeys. Saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool Boocame area diriirta ku dhex martay. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaalaah wixii dhintay wautacseenina wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaalaah ceel iyo cusbo wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kale ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii alla yidhi wax allaala wixii kaga beegan oo iyadaan waxba kala hadhayn, awooddeeda way saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo nabad waarta. Nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu doonaynaa maxaytay oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan. Baanu ku baaqaynaa wixii ka dambeeyana haddii alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado, oo ay dowladduna ka geysato wixii kaga aadan, dadkuna u kacaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Insha Allah way dhammaan doontaa. Wixii uun maxaytay wadkii galay baa ku dhintay, sabab shaydaan baa ka adeegay dabcan. Marka waxaan ku baaqaynaa oo rajaynaynaa hadalkaygan marka aan dhammaysto oo la maqlo in ay istaagto colaadaas iyo dirirtaas. Intaasaan ku baaqaynaa.